Gacal iyo xigaalow, intiina ay habeenka u tahay habeen wanaagsan, intiina ay maalinta u tahayna maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeenii xasuus reebka heesaha oo aad kala socotaan beejka Luulshaalow. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiyaa Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Lingaar. Waxaa barnaamijka maanta idinla soo socodsiin doonaa oo idiin daadihin doonaa anigu ah Maxamed Cali Cadaani. Lingaard waxa uu nasiib u yeeshay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee aynu barnaamijka ku bilowno. Aad ayaan ugu faraxsanahay Maxamed inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka marti ku noqda. Saaxiibkii Maxamed Cali Cadaani, aad baan ugu faraxsanahay brother, waana mahadsan tahay. Waana ii sharaf xaqiiqatan inaan barnaamijkan aan noqdo qofkii ugu horreeyey oo lagu bilaabo. Barnaamijka aynu toos u gudagalaynaa, soo dhawow Maxamed. Aad mar labaad iyo mar saddexaad intaba waa dhowahay my bro Cadaan. Fanka Soomaalidu mararka qaar wuxuu noqdaa xasuus, mar waxa uu noqdaa daawo, marna waxa uu noqdaa boog. Dhegeysiga heesihii hore ee qaraamka iyo heesihii dhexe waxaa ku duugan qisooyin, dareenno iyo sheekooyin la yaab leh. Waxaa laga yaabaa in hees walba oo uu qof dhegeysto inay jirto dhacdo uu ku xasuusto oo aan maskaxdiisa ka bixin marka uu heesta maqlo. Haw badnaadaan mawjadaha jacaylka iyo waqtiga hasawaha. Lingaard, dhegeysiga heesaha weliba kuwa qaraamka iyo heesihii dhexe, sidee ayaad isku tihiin? Saaxiibka Cadaaniyow, horta heesihii hore ee qaraamiga ahaa waxay ahaa heese murti iyo madadaalo leh, heese dhaxaltooyo ah. Xaqiiqatan dhammaantood markaad dhegeysanayso, mid waliba waxaa ku jiro macno iyo faa'iidooyin gaar ah. Anigana xaqiiqatan waa dhegeysan jiray ilaa iminkana wax xiiseeya oo dee kama xiise dhaco. Waana heese aan duqoobin, waa erayo iyo fanaaniin marnaba aan dunidu ku soo laaban doonin. Waxa weeye laakiin noogu tagay dhaxal iyo murti, waxa weeye aan jiilka soo socday annagaba aan ka faa'iidaysan doono kana faa'iidnay. Waa si fiican Maxamed. Adiga shaqsiyan aynu barnaamijka u gudagalnay, ma jirtaa hees Maxamedow adiga si toosa ama si gaara kugu leh xasuus aadan ilaaweyn, markastoo aad heestaa maqashidna dhacdadaas si aad soo xasuusato? Adigoo mahadsan, ma nooga sheekeyn kartaase dhacdadaasi waxay ahayd? Saaxiibkii horto way qisooyinku way badnaayeen. Heese badan oo waxaa jiro aan u dhegeystaba xasuuso hore awgood, kasoo marka murtida laga soo tago. Waxaa weeye aad iyo aad way qisooyinku way badnaayeen. Waan idinkaga sheekeyn karaa mid ka mid a qisooyinkaas iyo heesahaas oo isoo xasuusiso mar alla marka heesta aan daawado ama arko ama YouTube-ka aan galo. Xaqiiqatan marka heesta arkaa waxaan soo xasuusanayaa qisadii ama dhacdadii, taas oo markaasiba aad moodo igana hor muuqato moodaba inay shalay ama maantaba dhacday, sababtoo ah waa wax aana ilaabin. Haddana haddii ahaanaad qiso bilaa hees ugu dhacdo waxay ahaan lahayd, ama aan usoo joogay bilaa hees qiso normal ahaan lahayd, laakiin mar waliba waxay xasuusii waa heesta. Maxamed, markaa heestaasi adiga sida gaarka aad ugu xasuusatid dhacdadaas, waqtigii ay dhacday iyo sidii ay sheekadu u dhacday, ma nooga sheekeyn kartaa? Xaqiiqatan, haa,
in qisooyinka badan hadaan mid ka mid a soo qaato ama mid igu saameynta badan inta badan aan ii sheeg mar waliba igu soo dhacdo. Midda labaad waxa weeye qisooyinku waxay kala sii kala xasuus badan yihiin marka aa yar tahay ee maskaxdaadu fresh ka tahay ee wax walba aa qabanaysid, aadan nolosha buuqa mashquulka badan ilowshiyaha iyo waxyaabaha far badan ay ka buuxaan ee dhallinyaranimada ama markaa soo weynaata aadan soo gelin ee waqtiga malcaamada ama aa yar tahay, dee waxa cidina buuq iyo stress midna kugu furmayso, maskaxdaaduna waa mid fresh ah. Wixii markaas dee kugu dhacana waa wax aa qabanaysidee maskaxda aad rurku dhangaraynayso. Marka waa ka sheekayn karaa mid ka mid a heesihii ama qisooyinkii dee mahadhada ahaa ee aan xasuusto mar waliba iyo heesta marka arkabo ee ku duugan milgaha heestaas. Maxamed, aan kaa yar dhex galay intaynaan sheekada u gelin, waxaad noo sheegtaa heestaasi tolow waa haystay, ma heesihii hore ayay noqonaysaa mise heesihii dhexe? Waxay noqonaysaa heesihii hore, mid ka mid a heesihii hirgala weeye. Waxaa qaado haddaanan qaldanayn fanaanka la yiraahdo Sheimiradacar. Gartay. Marka intaadan qisada noo gelin, in yaroo ka mid a luuqdaada intaan ogahay eebe dhuunbuu ku saaray oo xagga heesi hore qaadistooda waad isku yar fiican tihiin. Wallaahi saaxiibkay cadaanow, waxa waaye wax shaqo ah kuma lihi, oo waxa weeye cod iyo maihi. Midda labaad dee waxaan ka baqayaaba in lagu qabsado la yiraa war waxaan yahay heesta, heesta ku cayaaraya naga qabto islaana, sababtoo dee aniga Sheimiradacar maihi, fanaanna maihi, laakiin waxa weeye haliga dulqaata dee marka mar haddii barnaamijku yahay in naga maqashee. Haye Maxamed, hal iyo laba ma naga maqashiin kartaa laxanka iyo erayada heestaas? Waxa weeye erayada kamid ahaa oo weliba xataa aadka usoo xasuusta waxaa kamid ahaa nabsiba adeege waxaadnabaad hurudaba anabar lama filaaniyo naxtin dariis ma noqoteen anasiibka nasiibka ma kulaanteen ana ma iska noolahay inantaay. Waxaweyxumadan ilahay dambidhaaf iga dhigo. Ilaahay codkii sawdkaba ha kuu daayo. Maxamed, aynu sheekada hore usii galno qisadaasi, bal siday u dhacday iyo iyadoo tafaashiisheedu dhammaystiran tahay warbixinteedana siiheestaa. Horto heestaa waxa weeye qiyaastii sanadka wuxuu ahaa 2007 meelahaas baan ku qiyaasaya, weliba bilowgiisi inuu ahaay ayaan qiyaasaya. Laakiin nasiib xumo waqtiga waxaan dhigan jiray malcaamad waana yaraa, bisha aheyd ma xasuusan karayo, laakiin sanadki baan xasuustaa. Waxa weeye qisada horta ani igumaysan dhicin, laakiin wixii ku dhacday waxa weeye oo qisadaa dee aan goobjoog usoo ahaa wiil iyo gabar, gabadha aan daris ahayn, gabadha wiilba gabadha horta xaqiiqatan waxay ahayd gabar aad u qurux badan, intii qof bini aadanahi qurux badan yahay. Dee wiil badanna waxa weeye way usoo haasaa u tegi jireen ama way doondooni jireen. Waqtigaana dee sida hadda dunida casriga u tahay ee social mediaha abab kale gedisan loo isticmaalo ee sida fududna laysku heli karo ma ahayn. Waqtigaana dee hablihii waxaa u malaysaaba iyo raggiiba inay si fudud isku fahmayaan, dee shimbirba shimbirkiisa hala duul ay tahay, laakiin waqtiga hablaha aad bay u xishoon jireen, lamana heli jirin. Marka iyadoo social media iyo waxyaaba ku fududaynayo inaad la hadasha aysan jirin, ee hablihii waaga aad u xishood badnaa baa sababay inuu dee markaa gabadha available aysan ahayn. Marka gabadha waxa weeye mid ka mid wiilashii usahaasaa waa tegi jiray baa wuxuu ahaa wiil
aad u jecel gabadha waxa la jiray magaceeda Foss in mid kamid wiilasha usoo haasay u tag jiray mid kamid wiil kamida ba gabadha aad buu ugu soo noqon jiray jacayl xad dhaaf ah u qaaday marka ayadana de umays soo jeedin wiilka waxa weeye way ku xogaa way ka yara dhici jirtay marka in wiilkii ilaahay qadartiis maadaama gabadhu ay anaga xaafadayada iman jirtay oo dars ahayn ama jaar ahayn ana xaafadooda aad tagi jiray waqtigaana de aan yaraayo de malcaamad iyo waxa aan dhigan jiray ama dugsi quraan hadal buu qofal wuu soo yaqaano waxa dhacday in wiilkii de inuu aan ila saaxibo oo yiraahdo hebla ka waran ma aragtay hebla igu soo yeer hebla ku doonaya de iyo waxyaabo sidaas ah xaqiiqatan warqado uu u soo qoray buu igu soo dheebi jiray de ayadan wuu ogeyn jiray waxa weeye ayadana warqada ay ku soo jawaabdo ay isu dhiib jirto asa u keenay jiray de malaha dhexdooda boostolanka ahaa marka gabadha maadaama ka yara dhici jirtay waxa weeye heestaa maalin maalmaha kamida de waqti badan markay saa isku daba ordayeen baa waxaa dhacday in dhowr warqadooda hore uu iigu diray ana aan u geeday ayadana dee jawaab aan uga soo qaaday muddo markii xaaladu sidaa ahayd baa waxaa dhacday maalmaha kamida inuu ii dhiibo warqad ee ku daabacan tahay heestan anigana waqtiga maadaama malcaamad degan jiray farta soomaaliga sida loo akhriyo aqaanay qoraalka dee waxa weeye waan garanayay yarkana heestan warqada ku taabacan heesta sheemanada carabi ahayd nafsi baa adeego heesta mar waliba uu jeclaa uu qaadi jiray uu dhegeysan jiray alla marka arka buu qaadi jiray heestii kor baan ka xifdiyey warqadiina markaan ku arko waxa ay fududaatay in akhriyo gabadhii adigoo aan dhegeysan ayaad isaga ka maqli jirtaysaasaad gebgeedawaabsii xifdiyey warqada markaan ka akhriyayna dee waxa weeye marka weliba kuusoo sheeka dhaafee maalin waxa xasuustaa inta warqad jacayla oo u qoray oo hees ah heesta ma yara xasuusto marka heesta jacayla ahayd ee ugu soo jawaabday heesta uu qaado cumar shuuli allaa naxariisto ee ah dusha hayga xaagan ina la dabaala caashiqa in heesta ugu soo jawaabda baan xasuustaa anyway markii ugu dambeysay warqada uu ku daabacay sheemanada car heestiisa nafsi baa adeego dee gabadhii markaan iseri u gee dee aniga inan yar baan ahay xaafada isa geli jirayo may dee faos qolka ku jirtaa dee ugu tegi jirayo hebel baa ku doonayo ama warqadan kuusoo dhiibay baan dhihi jiray laakiin maalinkaa marka xaafada tegay wax ka gedisan jawigii hore ayaan arkay oo waxaan arkayba xaafadiiyo dee yara dad buuxaan oo dee si kalaaba jaamu ah waxaan ku yiri war maxaa dhacay waxaa la yiri dee hebla lasoo doontayo foos baa lasoo doontay deetana waa la mehersaday dee xalay baa lagu kala baxay arinta inta ka dambeysana dee saaka dee shaaribaha lagu qaatayo meesha waxa weeye xaalkaasa ka jiro dee adigana fariise kaale wax cun oo sharaab warqad baana sidaa anigana adna warqad baa sidaayo ninkii aad la saaxiibtay gabadha la sageysan jirayadhambaal baan ka sidaa xaqiiqatan markii intaa la eeray ma oji aniga dhanba si kale ayaan dareemay aad baan u welwelay madaxa i xanuunsaday dee aniga dhanba si kale baan xaalad kale baan galay oo yarki baan la murugooday dee waqtigan waa yaraa jacayl iyo arrimahaasi waxba kamaan ogeyn laakiin mar waliba waxaa dana la yaabaa dareenka aan wiilkaas aan la dareemay dhibaatada dee marka waxaan sameeyey dee marka waxaan sameeyey warqadii dib baan usoo qaatay dee kaala wax cun wax cabaa lagu yiriyo dee ma doonayaan ku yiri iska soo baxay inankii dee weji aan ugu tago iyo hadal aan ku yiraha aqoon waay waa soo baxay warqadii waxaan iska dhigtay guriga waxaan iska gashtay boorsadayda maalinka laba maalin dee samaan arag yarki maalinka saddexaad baan u tagay waxaan ku yiri warniyo golle inaa maqashay waa rajeynaya ma maqal ba ugu yiri maxaa qaldan waxaan ku yiri hebelo waa la guursaday dibro saasaa jirto ogow de wiilkii waxa weeye aad buu waxa weye xaaladaas uga xumaaday laakiin nasiib dar ana dee lamaanu sii joogin xaafada lama joogin uun iga weynaa saaxiib lama noqon lama ahayn de marka uu gabadha uun warqadii ugu dhiibay markuu dee markaa unbaa is arki jirnay de kulli waxaan rajeynaya ina xaaladiisa dee marka xaalada xun uu sii galay warqadii uu ku daabacay heesta iyo loof uu qalin cas ku qoray de magaceeda uu ku qoray
warqada ilaa waqtigan haadirka ay kula hadlayaan haya oo boorsadeeda ay ku jirtaa ma dhumin mana duqoobin mana duugoobin waxaan ma gaarin oo sidii diban u hayaan faant oo wasifaan ilaa xilligaas aad haysaa warqada ilaa xilligaa baan haya qisada hees qisada iminka aan kaaga sheekeynayaan waa kaga sheekeyday gabadhii oo waxaan kor warqadii baan haya ayadana dewa marwo imka dhowr caruur afar iyo shan muujixiin baa u joogto san qiyaasiya waa afar weeye ayadana waxay ku nooshahay dalka faransa ama dalka faransiiska magaalada leel leeraabay ku nooshahay dee iminka aan kula hadlayo saacada ka hor baan ayada wada hadlayna ay ila soo hadashay marka qisada mar alla qisada marka heysta arko shay mana dacar ay qisadaasi waxa xusuustaa waa xasuustaa wiilkiina wallaahi ilaa hadda ma garanayo meel uu ku nool yahay inuu dhintay inuu nool yahay ma kala aqaano eebe hawo naxariisto haddii uu dhintay dembigiisana ha dhaafo haddii uu nool yahayna khayr badan baan rajaynayna hadduu barnaamijka dhegeysanayana maxamed guntii iyo gabagabadii barnaamijka baynu soo gaarnay intaynan ka bixin gunaanaadkana isla soo gaarin dawdayaasha ayaynu heestaasi شادو وير داريتو محون نبار كعاشقو إيدي سينا فادن يهوي محون نبار كعاشقو إيدي سينا aad ba umahadsantihiin kolley waxa weeye heesta hees xasuus ugu mudan mar waliba oon dhegeysto haye maxamed aan isu soo noqono maxamed heestii bay kasoo noqonay dawdayaashuna in heestaasi iyaga qudhowdu xasuus ku leedahay baan filayaa qaarkood iyanaan odhan dhammaantood maxamed guntiiyo gabagabadii barnaamijka shaqsiyan adigu barnaamijkan layskaga wareysanayo fankii iyo xasuusaha heesaha maadaama dadka intooda badan heesaha ay dhegeystaan xasuuso hore ay la soo mirkacaan maxamed sidee baad u aragtaa barnaamijkan aanu bilownay shaqsiyaadka caanka iyo shaqsiyaadka soomaaliyeed kale dabcan ha xasuusuhu ku maankooda ka buuxaan baynu odhan karnaa inaan soo qabano iyo barnaamijka guud ahaantii sidaad u aragtaabarnaamijkawallahi horta waxa aynan siiba in barnaamijka qofka koowaad ee lagu furo aa noqdo midda labaad ee horta aad baan ugu faraxsanahay kun iyo kow jeer midda labaad waa waxa loo baahan yahay dadka dhammaantood maskaxdooda waxaa ka buuxo ama ka guuxayo xasuuso mahadha ah mid jacayl mid qaso gooniya mid sidoodoo kale dad ku dhacday laakiin ay xasuustaan mid qof ay aad u jecel yihiin ee ka fogaaday hees u dhegeysan jiray oo kale waxaawey markay arkaan heesta qofkii kusoo dhaco nuucii fara badan bay heesuhu qofka xasuus ugu leeyihiin waxaa weeye shakhsiyaadka caanka iyo kuwa aan caanka ahayn intaba qisadooda saameysay marka kolle waxaan rajaynayaa in dad badani xasuuso ay muddo qarsanayeen aad ku soo fagi doontaan aad baan ugu faraxsanahay anigana aad baan idinka mahad celinayaa xaqiiqada sharaf bay ii tahay waana waxaa weeyeaaaaa aad baad u mahadsan tahay walaalkay maxamed cabdi oo ku magac dheer lingard barnaamijkeenii xasuus reebka heesaha maanta intaas ayuu nooga eegyahay daawadayaal barnaamijkan waxa aad
daawan doontaan ama dhageysan doontaan maalin walba oo isniin ah iyo maalin walba oo jimco ah. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.